rabo hogaami kooxeed kale inuu soo baxo oo awood igu yeesho haa saxaafadda kalaay iyo maamaan iyo ciidamada furunta horegeey wixii kaloo u baahato oo caawin anaa kuu soo diraa ma garad yaa maxaa tiri ma 4 gaari oo tiknikaa laga gubay beledkan aniga Faarax Faniin ma wada joogeyno ciidamada adkay yaa yiri yaa hanti see loo lexsada hantideeda war waxaas waxaan aan yeelay ma ahan ma garad ciidamada iyo xooga afkor waa ina adkeysaa war jiljilaan adiga xagee ka keentay aniga xilkan waa ka wareejinaya ma garad meeqa dhimatay sheeg meeqa furunta nooga dhimatay ma waa gart haye anaa soo diray ciidamo cusub waxaa sameeysaa Faarax Faniin u sheeg aniga asaga beledka ma wada joogeyno haa aniga kun dil ayaa la yiraahdaa iyo kun dhaawac waxa aan la gaabanahay waa shar dadkan ima yaqaanaan ma garad timaha ayaa caddaa marba kalaay qof ayaan qabaa meeqaan dil beledkan anaa raba inaan xukumo mar raba aniga hogaami kooxeed kale inuu soo baxo san badan fan aw ciidankay maanta arrin ayaa jirto inaan idin sheego oo sir ah halkan imaada dhamaantiin waxaan joognaa waxaa jirta ninkii Faarax Faniin ahaa wuxuu sameeyay ma garateen xaasub gawaari ayaana laga gubay jiib antideedu uu leexsaday adinkana ma ogidin qafka yaa dhiib mudan yaa sirtiina dhiib maalin kasta waxaas aniga wax igama gelin nin annaga naga mid ah ayaa dhiibay sirtiina waan ogaan doonaa haa madaxaan ka tooganayaa laakiin uu noqon karaa yaa marka isheega hadda ii sheega ninka sirtiina dhiiba saan u cafiyo waan ogahay inuu nin nagu dhex jiro sirta Faarax Faniin u gudbiyey markaas ciidamadiisa ma garateen ayuu noqon karaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan ogaan doonaa yaa isleeda adiga dadta sirta dhiiba yaa u malaynaysa inuu sirta dhiiba kulli aniga miyi waxba igama geli aniga taas aniga waan soo ogaaday waana soo baaray laakiin maalinta aan helo ma garad madax ayaan ka toganay nin nagu jiro waxaas waxba aniga iguma soo kordhinayso maxaa yeele lacag xoogan ayaan siiyaa sax ha is sheego ninka mana cafinaysaa haddii ninka sirta dhiibaya hadduu had is sheego waan cafinayaa isoo bixi bistoolada laakiin aniga miyi isoo bixi bistoolada ii dhiib aniga jaajuus miyi weligeyna dadka sirtooda ma dhiiban hubkaagu waa boorshada ayuu ku jiraa bistoolada noocee qofka hadda sheego qofka sirtiina dhiibay waan cafinayaa hadduu ku adkeyso ma ahan waan tooganayaa indhihiis ayaa hadda ha is sheego si aan u cafiyo oo ciidankii uu uga mid ahaado maxaa yeelay waan ogahay aniga inuu qof nagu dhex jiro markas sirtiina dhiibo waad runtaa mudane haye waa kuma kaas burfuule yaa sheeg hadde waa kuma ninka mudane aniga waaye raalli noqo jaajuus ayaan kugu noqo haye meeqa maran sirtiina dhiibtay burfuule mudane sheeg hadde meeqa dhiibtay hadal adaan kula hadle jaajuus lacag badan ayuu i siiyey Faarax Faniin badanaa burfuule marka mudane waa bliis waaye bardam uma laabanayo waa war ma lagu cafinayo sheeg wariyaa sheeg war burfuule waa la toogtay mudane ninkii waa dishay ninkii qiyaamo sidaas ayaa u dambeynayso qofkii ka hor yimaado dilo ma rabin aniga laakiin saa iga keensada soo maahan burfuule wuxuu ka mid ahaa ciidamadii ninka ugu wanaagsan ama aan ugu jeclahay laakiin
jajus ayuu igu noqday runta mudane tuugo qadkii ka hor yimaado maxaan sameeyaa haddeertan oo saxantaada bal fiiriya ninkan lacag badan ayaan sii jiray markaas ayuu haddana sirtiina dhiibayaa maxaa ku qasbay ilmaanyow ninkii aniga sirteeda dhiiba beledka inaan ka taliyaan rabaa qof adiga iyo dhammaan waa inaad dacad ii noqotaan ma fahanteen qof ma raba aniga ina dadkan lacagna ii qaadataan oo sirteena dhiibtaan ma dhasee ku dhacda magaalada ka talinaysa taageersanaa timaad marka wax kasto waa idin siiyaa waxaa idin soo dila waxaa rabtiin soo dhaca ma garateen laakiin sirteeda ha dhiibinina ma dhaceys aniga beledkana inaan ka taliyo waa ku jirto timaa waxay ku cadaateen furunta dagaalka nakeena gawaari ayaana lagu gubay waa inaan ka soo carsanaa faarax faniin iyo ciidankiisa nin gaawano geesi baa tahay geesi gaaban kuus baa tahay kuus nin kuusan oo gaaban oo geesi ah war nakeena waryaa dagaalka meesha dagaalka nakeena furunta nakeena aw meedki adiga meedka la joogo ajiib buur fula waa la toogtay